wasiirka qorsheynta qaranka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay u dabaaldegayaan maalinta tirakoobka Soomaaliya. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, ayaa sheegay in waaxda ay tahay mid madax bannaan oo dhowaan madaxweynaha saxiixay, sidoo kalena ay qabatay howlo fara badan, asagoona u mahadceliyey wasiiradii asaga kaga horreeyay shaqada. Maasantahay xoogay bismillaahi raxmaan raxiim. Sida saaxiibada sheegeen, maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 10-aad kasoo wareegtay maalintii la aasaasay statistikada ama waaxda statistikada qaranka oo hadda noqotay oo dhowaan loo ogolaaday inay noqon leh wasaaradda qorsheynta kasoo shaqeysay. Haday noqon lahayd diyaarinta barnaamijyada horumarinta dhaqaalaha waddanka iyo dhaqan dhaqaale dhammaantood si loogu go'aan qaato, iyo haday noqon wax kasta oo waddankan saameyn weyn ku lahaa qorsheynta qayb weyn ka ciyaartay welina ka ciyaarto. Burburkii ka bacdi agaasinka waaxda statistikada oo runtii sii xoogaystay berihii dambe shaqada laga qabtay, oo aan mahadnaqaya dhammaan wasiiradii iga horreeyay intii dhammaatay ilaha u naxariisto inta noolna. Waxaan u hambalyeynaa maanta shaqadii intaas sano kasoo shaqeynayeen maanta ay sii xoogaysatay hay-addii iyo wasaaraddii ka shaqeynayeen ay maanta hay-ad madax bannaan noqotay oo shaqadeeda sii xoogaysan doonta haddii alla idmo. Dhammaantood waxaan ku casuumaynaa inay yimaadaan wasaaradda oo fiiriyaan hay-adda statistikada qaranka, waaxda statistikada qaranku hadda hay-ad noqoteen ay yimaadaan soo booqdaan shaqaduna runtii sidii ay berigii ku ogaayeen si kasii xoog weyn hadduu si socoto oo layga sigoodii sii shaqeynayo. Dhinaca kale, wasiirka ayaa u hambalyeeyey dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo hay-adda tirakoobka oo uu sheegay in aynan wax yar ahayn inta la soo gaarsiiyo hawshan adag. Waxaan u hambalyeynaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda statistika, wasaaradda qorsheynta, iyo hay-adda statistikada sanad guuro wanaagsan. Sanad 10 sano wax yar maaha qorsheynta qaranka oo hadda dibdhas iyo dayactir iyo runtii shaqo badan laga qabtay halkaasoo ay wasaaradda iyo hay-adda tirakoobka ayaa u dabaaldegtay maanta 10 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskoodii. Cabdiraxmaan Xaaji Siciid, Timcade, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.